الله الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها أه وحان ومد الصومالية تقودها هان قار جيفادي أيوه وكبحي الشيخ يعني عبد الناصر حاج أحمد أنا أقول geerida xanuunka badan ee runtii murugada badan ee maanta e ku timid sheekha eemagaalada kismaayoo lagu dilay lagu qarxiyey isagio culimo kale waxaan leenahay ilaahay tabaaraka wa tacaalaa sheekha hu naxariisto shahaadana allah uga dhigo khaatumo wanaagsan ilaahai tabaaraka wa tacaalaa ugu khatimo ilaahayna qabriga hau waasiciyo hana u nuuriyo dadaalkii iyo juhdigii runtii umada uu hayayna ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu abaal wanaagsan ka siiyo uguna dambi dhaafo janadiisa firdowsay inuu ilah ku geya cadaabkana ka xifdiyo isagio culimadii kale la geriyootay ama lala dilay ee meesagatacsiyadaasi aniga iyo maasasaadka dacwada iyo inta waxgaradka ah eyo arintaasi ay xanuujisay ee ummadda kenya ku nool ee soomaaliyeed ayaa runtii gudbinaya tacsiyadaas sheekhuna runtii e wuxuu kamid ahaa ilaahaybaa tabaaraka watacaala koley cidna u amaani meyno isaga adoomadiisa yaqaana laakiin sidaan ku dhaqaanay ewuxuu ahaa culimada miisaanka culus ku leh runtii bulshada soomaaliyeed dhexdeeda adeega aada u fara badanna u haya tacliinta iyo dacwada iyo hami badanna xambaarsan waxaa jira nin culimaa oo sheekha o wax yaqaana laakiin aan hami badan oo ummadda xambaarsanayn shacabdinaasir waxaan ku naqaanay inuu hami badan xambaarsanaa dadaal badan runtii inuu ku bixiyay sidii ummadda wax loo bari lahaa loo islaaxin lahaa afkaarta iyo fikradaha khaldan loogala dagaalami lahaa

أي نقطتي ما أنت تيسي سي أه وحرجيني إن شاء الله تعالى لذلك فراه بدنا يا خدمة دي أذيك وهاي خاتمة دي وناك إني ما أنت وهاي محيي لي سيد النبي صلى الله عليه وسلم حديث بدن أه روحة هدي إسقى الدين تصحدا فافينا يا درت هذا دا لقوم ما قال لقود دي لو شهيد حديث النبي قال تلمامي صلى الله عليه وسلم وكويلي أه عمر iyo cuthmaan iyo abuubakr isidiiq uu nabiga u buurta uxud iyagoo saaran ee buurtu ku yidhi istaji waxaa korkaaga saaran sidiiq iyo laba shahiid labada shahiid waa cumar iyo cuhmaan labadoodaba magaalada madiinaa lagu dilay dagaal mayna ku dhimanin marka shahaadada nabigu salla aly sla uu qiray waa xaqdaraa lagu dilay waxaa loo dilayna dowrka iyo kaalinta ay bulshada uhayeen bay ahayd ruux kastaoo muslima oo sidaasoo kale loo dilana shahaadaan urajeynnaa insa alau tacaala marka shea khaatumo wanaagsan iyo shahaadaan urajeynenaa ummadda soomaaliyeedna runtii wuxuu ka mudanyahay waxa ugu yar waa inay u duceeyaan oo sheeha loo duceeyo intuu waxbaraybaa badan maraakiistuu ka tegaybaa badan dadaalkii ilaaxii iyo dhiig badanoo umada oo baajiyeyaaymxuuabadan kheyr badanbuu mudadaas umada dhex joogay uu ka tegay shecabdinaasir ilah miisaanka xasanaadkahu saaro marka waxa ugu yara umada uu ka mudan yahay waa in loo duceeyoweye oo ilaaha tabaarak watacaala loo baryo inuuudambi dhaafo xasanaadka iyo wanaagaana u aduuna kaga tegay iyo mudi hormarsade ilahabaalgud wanaagsan ka siiyotacsiyadaas inaan umada u gudbino amagudbiyo ayay ujeedadadu ahayd waxaa kaloo doonay inaan ku daro kaligii ma aha ummada soomaaliyeed mar walba hadaf weye aqoonyahankeeda shacabkeeda meel walba waxaa maalmo ka horeeyey qaraxii ka dhacay magaalada baladweyne oo dhowr iyo toban ruux ku dhinteen oo runtii aada iyo aada aan uga naxay dadkii dhiigoodii oo yaalla in doorasho lagu dulqabsaday oo runtii arin naxdin la ahayd soomaalidu aadala yaabayso marka qaarkood qaab dhaqankeeda marka dadkaas dhamaan xaqdarada loo dilaye muslimiintaah runtii waa arin xanuunkeeda leh dhammaantoodna ilah baanubarynaa tabara wataaaumada waauga tasinaa si gooniya waaa doonayaa inaan farta ugu fiiqo haabdinaasir raggii saaiibadii ahaa ee horay loo laayay buu ka dabategay waanaaritaaswaa ari hadaf a ujeeda weye in ummadda indhaha laga rido aqoonyahankeeda la laayo culimadeeda lalaayo ducaadeeda la laayo waxba aan loo hambaynin mana aha keliya xaqiiqadu inay tahay uun arin yanku eg wadanka gudihiisa laakiin waa hadaf ilaa meel fog xidhiirsan weye ummada in idhaha laga rido culimadana la cabsi geliyo qodobkan doonayo inaan tilmaamo wuxuu yahay markaan culimada fariinta u farayo inta nool barnaamija noocaas oo kale ah oo culimada lagu taargetsanayo oo lagu laynayo

afkaarta khaldan in la saxo dadkan dadka laynaya e qarxinaaywax burburinaya afkaartooda iyo khaladaadkooda in umada looga digo inaa laga baqin risaalada iyo waajibkaa ilaaha na saaray tabaarak watacaala in runtiwa la guto aynan dhicin in cabsigelinta iyo argagaxgelintaasi inay hakiso dadaalkii ay culimadu ugu jireen in dadka la wacyigeliyo in laislaaiyo in afkaarta khaldan iyo caqiidada haldan iyo fikradaha khaldan laga saxo ninkii dooniba ha wato intaasi ayaan doonaya inshaautacaala inaan ummada ujeediyo mxu ahadowrkaa iyo kaalintaana ilah waaa weydiisannaasheeu ku jiray in bedelkiisa ummada uusiiyo wixii uu ka tegay oo fataawi badanle oo kutubaaotasiututaadiikale fataawii fara badano umada uuujeediyey leh ummaddii waa ka faa-ideysatay ilaahay waxaan u weydiineynaa mar kale iyo mar saddexaadba inuu miisaanka xasanaadka u saaro inagana ilaahay tabaraka wa tacaala dariiqaas wanaagsan muxuu ahaayey diinta adeegeeda iyo ummadda adeeggeeda inuu ilahay nagu dilo khaatimo wanaagsanna nagu siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu